TV-ga Star ayaa booqday hooyga uu ku nool yahay Saciid Baasha Saalax oo ah nin muddo dheer xanuunsanayay kaas oo sida qoyskiisu u sheegeen xanuunkiisa loo maleeynaayo inuu xagga maskaxda ka buko Saciid waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii magaalada Ceerigaabo isagoona ka hor intii aanu haleelin xanuunkaasi ka mid ahaa dhalinyarada xogsatada ee ku nool magaaladaasi balse kadib muddadii uu xanuunkaasi helay nasiib uu yeelan in la geeyo dhaqtar xanuunkiisa la tacaala hase yeeshee haatan waxa isna kooma ku jira oo muddo xanuunsanayay aabihii dhalay Saciid Baasha Saalax kaasoo lagula tacaalayo cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo waa tan Khadre Baasha Saalax oo ka warramaysa xaalka bukaanadaasi kala duwan. Umadda muslimiinta waxaan u sheegayaa inankaa Saciid Baasho in badan xanuunsanayay muddo 20 sano ah shifana aanu geynin hayaatoy dhaktara aanu geynin waxba laakiin lagaga qaban kar waaye nalagii dhaktara kale u baahan yahay balse aan u tahri kar weyne intaas oo dhan aabahayo waa kan muddo 12 cisho ayuu wax ku jiray koomo shilish baan wax ku siinna shilish ayaan wax ku siinna ilaahay baa hadana alxamdulilah rabbil caalamiin loogu mahadnaq iyo wax kastoo yimaada ummadda muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inankaa inay wax nagu soo taraan si aanu culimo uu ka mid yahay sheekh cabdi jimcaale dirir iyo sheekh maxamed xuseen faarax iyo weliba sidoo kale axmed xuseen axmed oo beryihii u dambeeyeyba ku howlanaa taakulaynta Saciid Baashe Saalax iyo sidii dhakhtar loogu qaadi lahaa ayaa dhankooda dadka muxsiniinta ka codsaday in ay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan. Halkan ka baahinaynaa walaalkaa runtii aragtaan Saciid Baashe Saalax runtii in badan xanuunsanayay xanuunkiisuna runtii uu yahay mid maskaxda ah oo runtii uu in badan la liitay saas darteed walaalaha muslimiinta ah kuwa soomaalida ee islaamka ah waxaan laga codsanayaa in walaalka ay soo kaalmeeyaan oo runtii waxa weeye wax halaal iyo wixii marka ay awoodaan ay markaa waxa weeye ay ku soo kaalmeeyaan walaalka muslimka ah sadaqada walaalayaal yaryaraysi ma leh ilaahay baa miisaanka xasanaadka kugu daraya yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa manata allaha biqalbin saliim waa aragtaa sida uu yahay aabihiina runtii waxa weeye isaguna sidoo kale waa xanuunsanayaa dhakhtarka ayuu yaalaa oo koomu runtii waxa weeye uu ku jiraa sidaa walaalkiiga horeeyay soo sheegay walaalkeenna muslimka ahee runtii dhiban ee xanuunsanaya ayaanu halkan markaasi idin kala socodsiinaynaa inaa markaasi soo caawintaan dadyooga muxsiniinta ee muslimiinta ah sida nebigeenu na sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaahayna ummadda muslimiinta wuxuu u gargaaraa iyaguna dhexdooda marka ay isu gargaaraan saasi daraaddeed walaalayaal ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyay waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt fayaquula rabbi lowla akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakum min asaalixiin. Rabbi waxa uu leeyay tabaaraka wa tacaala walaalayaal wixii ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala wax ka bixiya wax ka sadaqdaysta intaan markaasi geeridu idiin imanin runtii waa arrin qaaliya acmaasha kale oo dhan sadaqadu way ka qaalisan tahay runtii badankooda saasi daraaddeed walaalayaal waxaanu idinka codsanaynaa dadyooga muxsiniinta muslimiinta ah ninkaasi xanuunsanaya caafimaadkuna waa shay qaaliya inaa insha allahu tacaala soo caawisaan nebigeena nuuxi calayhi salaatu wasalaam daawuu mardaakum bisadaqa xitaa dadkiina xanuunsanaya sadaqad ku ducee ku markaasi daweeya. Haddaba cid kastoo muuqaalkani soo gaadho iyo dhammaan dadka muxsiniinta waxaa laga codsanayaa inay wixii tabarucaada ee ay ugu deeqaan walaalkooda xanuunsanaya ugu soo hagaajiyaan lambarada iyo akoonada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergaabo.